wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Saleeban Ciise Axmed Xagle Tuuse ayaa deeq daawooyin kala duwan ka gudoomay shirkadda la yiraahdo Ibok ee xarunteedu ay tahay waddanka Masar shirkaddan oo ka shaqeysa dhinaca horumarinta daawooyinka ayaa munaasabadan gudoosiinta deeqda oo ka dhacday wasaaradda caafimaadka Soomaaliland waxa uu horeyn madashanka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Saleeban Ciise Axmed Xagle Tuuse waxaana shirkadda Ibok ee xarunteedu tahay waddanka Masar uu ku amaanay dadaalka iyo dardarta ay ka muujinayso horumarinta Soomaaliland waxa kale oo dawladda Masar wasiirka wasaaradda caafimaadku ku amaanay dhakhaatiir gaaraysa ilaa 19 dhakhtar oo ilaa 15 maalmood oo soo socda si bilaash ah uga hawlgali doona wasaaradda caafimaadka gaar ahaan isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa dawladda kasoo dawladda Masar waxay keentay dhakhaatiir aad u fara badan oo 15 dhakhtar ka kooban oo muddo 2 usbuuc ah ka shaqeyn doona isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa aad baan shacabiga iyo dawladda Masarba uga mahadcelinaynaa uguna hambalyeynaynaa deeqda dawo iyo dhakhaatiirta ay noo soo direen oo runtii dadka ay uga faa'iideysanayaan Dr. Yusri Maxamuud Al-Sheekh oo madax ka ah hay'adan Ibok qaybteeda Afrika ayaa waxa uu sheegay in dawladda Masar ay go'aansatay in ay la sii shaqeyso dawladda Soomaaliland maadaama uu yiri dadaallo horumarineed ay ka sameysay dhinaca maamulka kala duwan ee horumarka Dr. Yusri oo warramayay telefishinka qaranka qaybta afka carabiga ku hadasha ayaa waxa uu sheegay muddada waddanka Soomaaliland ay joogaan in dadaallo xoogan ka sameyn doonaan dhinaca horumarka gaar ahaan dhinaca dawooyinka وعبد المس تلفزيون قرقه سومااليلاند هرغيسا وزيرك وزارده عافيمادك سومااليلاند دكتور سليبان عيسى احمد حقله توسيه ايا مانتا خريقه كجري اسبيتال بلادن او لغه هرغليي مغالده برعو اي غوبلكه توغدير اسبيتال كان او لوغ مغادري برعو جرماني هوسبيتال وا اسبيتال اي مال غليين دد قربا جوغا وحانا او ككوبن يحي قيبه بدون او ادهيده عافيمادكا kuwaasi oo ay ka mid yihiin goobo bukaan jiif bukaan socod iyo goobo dhakhaatiireed munaasabada furitaanka isbitaalka oo xadhiga ka jiray wasiirka caafimaadka ayaa waxa si rasmi ah loogu dhawaaqay in isbitaalkani noqon doono isbitaal loogu adeego bulshada bukaan socod iyo bukaan jiif ba iyadoo ay ka hawlgali doonaan dhakhaatiir ajnabi ah iyo kuwa wadaniyiin ahba mas'uuliyiinta isbitaalka ayaa wasiirka ku soo wareejiyay qaybaha kala duwan ee isbitaalkan iyo qalabka yaala isagoo wasiirkuna aad u la dhacay qalabka iyo hanaanka shaqada ee isbitaalka Burco Germany Hospital Dr. Ahmed Haji Hassan Awad iyo Engineer Farax Maxamed Cabdi ayaa faahfaahin ka bixiyay qaabka uu shaqeyn doono isbitaalkani waana kuwani Burco iyo Togdheer waad ogtahay dadkeedu deehad iyo jeer ama Hargeysa ku sii socdeen ama Itoobiya ku sii socdeen ama Dubai baa lagu socday ama Malaysia haddana waxa loo sii socday wax saa si weyn ma aheyn waxay ahayd wax dhaqtar international standard ah oo inta ugu hooseysa basic medicine ka ka adag inuu fulin karo ayaa maaragtay haddana inta u marayeen oo 12,000 ayaa laba gabdhood lagu qaaday ilaa Malaysia waxa loo sameeyay waxa ay gastroscopy la liqay anaguna 10 minutes baan halka ugu sameyn karaa de marka 12,000 qof ay ku baxday iyo qof ay ku baxay $1,000 waa kala different marka ta aad iyo aad noo kicisay waxay ahayd taa maanta waxaan halkan ku haynaa cusbitaal ay department maternity-ga uu korayo department gynecology-ga uu korayo internal medicine le intensive iyo maaragtay intensive care le iyo surgery iyo proctology le waxyaalaha gaarka ah ee dhakhtarkani uu astaan gaar ah u leeyahay kagana duwan yahay dhakhtarada kale ta ugu horeysa waxa weeyo dhakhtarku uu furan yahay 4-20 saacadood oo ah dhakhtar emergency leh oo marka saba aad ka helayso dhakhtar waxaa kaa tusaale idinka qaadanaya oo aan idinka sheegi karaa dumarka umushooda tusaale haddaan idinka siiyo dhakhtaradu way timaadaa kowda habeennimo labada habeennimo saddexda habeennimo waqti kastaba dhakhtar ayay helayaan dumarku sidoo kale ragga iyo caruurta iyo wixii kale ee adeeg degdega u baahan way helayaan talabaad waxa weeye xagga qalliinka isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr. Cabdi Yasiin Haaji Saleeban ayaa bogaadiyay dhakhaatiirta hirgelisay oo ku sifeeyay kuwa aqoon u leh mihnada caafimaadka uu iman jiray isbitaalka Burhaane wuxuu noqonayaa meel reliefka ka qaada wax badan oo aanu qaban karayn ama culays badan oo saara in ka relief kareysu noqonaya aad baan axmed loo shaqeyn doonaa insha allahu aad baan ugu mahadnaqaynaa aadna aan ugu faraxsanahay inuu
halkan aanu noyimaado cusbaalno aanu kale wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Sleeban Ciise Axmed Xagle Toosiye ayaa isaguna gabagabadii ka hadlay munaasabadani waxana uu yiri marka xukuumad ahaan aad bay nooga go'an tahay inaannu dhiri gelino la shaqeyno wax la qabsano cid kasta oo horumarka dalka ka qayb qaadanaysa aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Dr. Axmed iyo gruubkiisa hospitalkan quruxda badan ay sameeyeen ee tayada leh wasiir ahaan umaan soo boqoleen umana imaadeen hospital private hadaanan hubin tayadiisa iyo aqoonta joogta waan ku kalsoonahay Dr. Axmed iyo gruubkiisa hospitalkan waa hospital ka qayb qaadan doona daboolista adeegyada caafimaad ee loo baahan yahay waxaan rajaynayaa hospitalkan inuu noqdo mid dadku ay ku soo hirtaan si kalsooni leh u yimaadaan adeegyo tayaysan la siiyo isbitaalkan ayaa guud ahaanba noqon doona mid daboola baahiyaha caafimaad ee gobollada bariga iyo guud ahaan Soomaaliland iyadoo adeegyada caafimaadna looga yimaado isbitaalkan gobollada Soomaaliland iyo dalalka la jaarkaaba Cabsa Faarax Cabdillaahi TV-ga qaranka Soomaaliland Burco